Soomaali waxa tirada wixii la qoraa qoro mahara marka bulshadeenu waxay soo waxay qayb ka qaadatay ama xarumaha noocan waxa qayb ka qaateen dadkeen inay qoraalkiina intii hadii lahayn qoraal loo bedelaan waana sababtay inay qoraaladan buugta faraha badan leh akhriska waxa barbarkayga hadda taagan wasiir ku xigeenka hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee Cabdixakiin Saciid Bustaale oo ka soo qayb galay bandhigga buugta caalamiga ah Hargeysa Book Fair mudane saacadda wasiir ku soo dhawow bandhigga buugta ka waran dowrkan isuu yahay aad iyo aad u mahadsantihiin CBA runtii aad baan ugu faraxsanahay in kalkii 17aad Hargeysa laga furo carwada dhaqanka Book Fairkii Hargeysa Book Fair oo runtii ah isbeddel weyn oo hore loo qaaday oo soo kordhiyay in dhalinyartu ku dhiiradaan qoraalka lagu dhiirado wax akhriska sidoo kale sanad walba yimaadaan dad marti ah oo lagu soo marti qaaday inay sanadka iyaga marti loo ahaado si loo muujiyo waxa loo yaqaan isdhexgalka bulshooyinka isfahamka bulshadeenu inay tahay bulsho aad u dimuqraadi ah oo aad u wanaagsan oo dadku ay wax la qabsan karaan doodahooda la wadaagi karaan Book Fair runtii wuxuu ka qayb qaatay inuu soo saaro dhalinyaro far badan in bulshadeena u abuuro inay maanka ama maskaxdoodu kordho oo qof waliba ku hamiyo inuu wax uu hibo u leeyahay qoro aqoonta uu leeyahay ku soo bandhigo isla markaasina ay qayb ka qaataan inay horumar ka gaaraan fahamka qoraalka iyo akhriska sanadkan kelmadda la qaatay ayaa ah togetherness ama is ahaansho oo runtii ka turjumaysa bulshadeena wadajirkeeda is ahaanshaha bulshadu inuu lagu gaaro horumar inuu qayb ka qaato nabadda inay qayb ka qaadato wada deganaanshaha iyo wada noolaanshaha bulsho isaashuhuna waa kasalka u ah horumar kasto la gaadho waxa rajaynayaa dalkeena ay ka jiraan in badal khilaafyo badan oo siyaasadeed in ay fahmaan mowduucyada halkan lagaga hadlo inay sal u yihiin qof kastaba horumarku doonayo siyaasad guusheedna waxa lagu gaadhaa bulshada wadajirkeeda horumarna waxa lagu gaadhaa wadajirkeeda sidoo kale waxaanu ka fahmaynaa doorashooyinka nagu soo socda oo runtii u baahan in si degan oo deganaanshaha loo galo oo u baahan in bulshadeennu la ilaaliyo midnimadooda oo la ilaaliyo wadajirkooda oo sidoo kale ilaaliyo fahamkooda in mowduucana caawin doono is ahaansho oo bulshadeennu ay saasho ugu sal u yahay wax kasta oo doonayno waxaan rajaynayaa mowduucyada halkan lagaga hadlay iyo dadka ka soo qayb galay wax badan fahmi doonaan in wax badan laga baran doono guul badan oo tahay Soomaaliland guul badan oo tahay Hargeysa aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane wasiir bulshadii Soomaaliyeed waqtiyadii hore maxay dad akhriska ku baraarugay laakiin sanadahan dambe dadku waxay noqdeen dad akhriska ku baraarugo aad wax u akhriya xaalad leedahay way ka bedelay fikirkii hore bulshada runtii waa run dadkeenu waxay ahaayeen wax loo yaqaan dadka hadalka inta badan gabyada iyo gabayada wax ku cabira ama suugaanta wax isku gudbiya ama oral society inay ahaayeen laakiin dunidan casriga ah maanta Soomaalidu waxay tiradaa wixii la qoraa qoro mahara marka bulshadeenu waxay qayb ka qaadatay ama xarumaha noocan waxa qayb ka qaateen dadkeen inay qoraalkiina intii hadii lahayn qoraal loo bedelaan waana sababtay inay qoraaladan buugta faraha badan leh akhriska wuxuu ka qayb qaataa koritaanka maskaxda wuxuu ka qayb qaataa inaad wax badan qofku ogaado noloshiisa kamida oo noloshiisa ku maareyn karo aqoontiisuna ay korodho waan mahadcelinayaa madaxda halkan joogta guddoomiyaha xarunta jaamacada iyo howlwadanada kala duwan oo iyaguna qayb weyn ka qaatay runtii in xafladan inoo dhacdo intaasoo ergay iyo intaasoo mas-uuliyiin loo joogaan aad u mahadsantid maasha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121